degmada Bardheere ee gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu facaweyn dalkina Soomaaliya. Sida ay taariikhyahanaduna ay sheegayaan, waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa hijriyadii 1900-kii, miilaaduna waxay ahayd 1767-kii. Magaalada Bardheere ee gobolka Gedo waxa ay ka kooban tahay laba eray oo kala ah Bar iyo Dheere. Bar waa geed aad u dheer oo baaxad weyna. Geedka baarka waxa uu dhalaa miro la dhaho qoono. Miraha qoonada waxay leeyihiin dhadhamo kala duwan sida macaan iyo qaraara, waxayna ku xiran tahay nooca geedka iyo weliba inta uu webiga jiinkiisa u jiro. Lafta hoose ee qoonada waxaa ku jira iniin ama sed, waxaana lagu xardhaa xoolaha. Geedka baarka waxa uu bixiyaa laamo dhaadheer iyo caleemo, dhammaan waxaana lagu dhisaa guryaha. Bardheere oo aan maanta aan gaaray waxaa igaga muuqanayay isbeddel iyo weliba isutashi dadka degmada deggan, waxaana si habsami leh u socda ganacsiga iyo waxbarashada iyo adeegyada kale ee caafimaadka, inkastoo ay jirto baahi weyn oo dhanka adeegyada aasaasiga ahi. Magaalooyinka qadiimka oo Soomaaliya ayay mid ugu horreysa weyn waa magaalo caam ku ah xagga wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Haddana way fiican tahay, arrinteedu way fiican tahay, inkastoo abaaro fara badan ay halakeeyeen oo abaaro fara badan loodan soo maray. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay wax loo sheegto aad waa fiican tahay. Xoolahooda sideeda ku soo noqdeen, ganacsigeeda waa iska fiican yahay, alxamdulilah normaal wey. Sida hadda la joogo u fiican tahay, si ayaama hore hadda way soo kacday waxoogaa roob iyo xoolaheeda waa runtahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Abaarihii beeraha xaggoodana waa laga liitaa weli, oo xagga beehii gorshigii wax soo saarka waa waxaa mudda in laga liito. Gobolkan gobol muhiima weye, degmadan waa degmadii ayada wax caawin jirtay, daweynka la caawin jiray maaha. Abaaro iyo dowlad la'aan iyo waxbaana ku dhacay. Haddii dowladdii istaagtay oo dowladda la helay, gobolkaa inuu la soo gurmado oo xagga waxbarashada iyo xagga beerihii wax soo saarka laga dhiso yaan codsanayaa. Buundada Bardheere waa buundada ugu weyn buundooyinka Soomaaliya, kana soocan qaab dhismeedka buundada. Waxay kaga duwan tahay buundooyinka kale ee dalkeena. Buundada Bardheere waa buundo saddex qaybood leh, sida qayb dhexe oo ay maraan gawaarida iyo qayb kale oo ay adeegsadaan dadka. Waxaa mara degmada webiga Jubba, iyadoo inta badan dadka deegaanku ay yihiin kuwa caan ku ah dhaqashada xoolaha iyo tabacashada beeraha. Waa meel doog ahi, isla markaana barwaaqo soorana, balse dadka deegaanka weli ma aysan helina taageeridii ay u baahnaayeen oo dhanka dowladda ah iyo weliba dadka qurba joogta ee deegaankan ka soo jeeda. Maxamuud Ibraahim Salaad waa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Bardheere. Deegaanka waa nabad, wax dhibaato iyo shida kama jiraan. Waxaa weeye abaarihii iyo waxyaabihii ay keeneen oo ahaa dadkii barakacayaasha ahaa kasoo barakacay goboladan dariska la ah magaalada Bardheere, sida gobolka Bay magaalooyinkiisa weliba nimanka nabadiidka ah ay saareen cunaqabateynta oo dadka ay kasoo barakaceen, sida Diinsoor iyo Qasax Dheere iyo meelo badan oo lamid ah dadkii kasoo barakacay oo yaa joogo, iyo dadkii ay keen macnaha kasoo barakacay abaarta ka jirto deegaana macnaha hoos imaada Bardheere. Amniga ayaa ah mid aad u wanaagsan. Wada shaqaynta ciidanka ammaanka ee degmada iyo weliba shacabka degmada Bardheere ee gobolka Gedo ayay ku timid amniga wanaagsan ee Bardheere ka jira. Buraale Ibraahim Xuseen waa xogayaha dowladda hoose ee degmada Bardheere. Buliiska iyo nabadsugidda iyo militariga inta way ka howlgalaan degmada Bardheere. Ganacsiga degmada Bardheere 100% weeye. Dhanka ganacsiga markaan ka yeeray magaalada tan waa magaalo aad qadiimi u ah oo wax soo saarka dhinaca beeraha ah. Waxaan arkaynaa horumarka yarku hadda aan haysano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo dowladda hadda cusub oo dhalatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awalan waan u hambalyaynaynaa, waana taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa 100%. Waxaan ka codsanaynaa inay gobolkan Gedo, khaasatan gobolkan Gedo,
ay si gooni ah u soo fiiriso intaan booqashada ku joogno degmada taariikhiga ee Facaweyn waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo ku saabsan Baardheere.